kulanti hagaagsan halkani waa dunida tv qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa qayb ka ah ciidamada beesha afgaal iyo ciidamada dawladda oo isgarabsanaya deegaanka kala wareegay kooxda al-shabaab dawladda federaalka soomaaliya oo amar u dhigtay shirkadaha diyaaradaha taasoo lagu joojinayo macaamilka ay la leeyeen kooxda al-shabaab wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo shaqada ka joojiyay maareeyihii maareeyo ku xigeenkii hay'adda aqoonsiyada Soomaaliyeed oo hore farmaajo u magacaabay federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dhammaan ciidamada qaranka ay u jeesteen dhinacyada dagaalka ee kooxda Al-Shabaab looga saaray dalka qodobadaas iyo qodob kale oo daasunayad ku daawan doontaan warka dunida TV iyo diyaar garoba hadii ay taamirka ugu horeysan soo booqataan bogana subscribe saarto YouTube kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanid aynu ku horeyno ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda beesha afgal ayaa shaciyay inay la wareegeen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada beesha ayaa sheegay inay si rasmi ah ugu guuleysteen inay al-shabaab kala wareegaan deegaano ay iskaga qarareen saacadihii ugu dambeeyay kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe xubna saraakiil oo ka tirsan ciidamada dawladda ayaa sheegay in deegaanada ay ciidamadu la wareegeen ayaa ahaayeen kuwo ay horey uga arriminayeen kooxdu oo iskaga cararay kadib markii ka warheleen in ciidamada dawladdu ay halkaas ku wajahan yihiin afayeenka maamulka heer Shabeellada Daawud Haaji Ciir ayaa sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaanno dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halkaas oo ciidamada dawladdu saacadihii ugu dambeeyay ay si awood ku gaareen isla markaasna ciidamada dawladda oo dhan la wada hawlgeliyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa la sheegay inay iska kaashanayaan ballaarinta hawlgalka si dadka oo dhan ay qayb uga noqdaan mas'uuliyiinta ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in hawlgalladu ay sii socon doonaan ilaa kooxda laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dhexe dhanka kale tan ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan halkaasoo maalmo ka hor ciidamada dawladdu ay ka bixeen wararka aynu ka helayo Sooman ayaa sheegaya in ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay deegaankaasi dib ula wareegeen kooxda kadib markii kooxdu ay halkaas iskaga carartay saraakiisha ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay arrintani u muuqato inay sare u sii qaadayso dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay ka wadaan deegaano horle oo ka tirsan gudaha dalka gaar ahaan gobollada dhexe wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada maamulka heer Shabeellada ayaa qaarkood furimaha dagaalka loo diray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeedi Cismaan ayaana dadka deegaanada iyo Sooma ku teedsan la hadlay wuxuuna ka dalbaday inay ciidamada la shaqeeyaan isagoo ballan qaaday inaysan dib dambe deegaanadaasi uga bixi doonin ciidamada ammaanku dawladda Soomaaliya ayaa amarad u dhigtay shirkadaha diyaaradaha taasoo la xiriirta ururka Al-Shabaab wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Haaji ayaa waxa uu kulan la qaatay shirkadaha ka shaqeeya adeegyada duulimaadka ee gudaha dalka wasiirka oo fulinaya doorka wasaaradda la dagaalanka Al-Shabaab wuxuu shirkadaha diyaaradaha ku amray joojinta nooc kasta oo macaamil ama lacag lagu siinayo kooxda waxa uu sheegay in arrintan ay tahay go'aan dawladeed isla markaasna cidii fili weyda ay ka hor timaaday amarka dawladda ee ku wajahan la dagaalanka kooxda dawladdu ay tilaabo ka qaadi doonto marraba laba aqbali doono in shaqaalaha laga qaado ganacsatada u noqda mid lagu xusuuqo shacabka Soomaaliyeed dhaqaalaha ay shirkaduhu bixiyaan wuxuuna sheegay in dawladda ay ka go'an tahay inay si adag ula xisaabtanto cid walba oo lagu helo inay la tacaamusho kooxda
ganacsatada ku buhubay dalada duulimaadka ee Saata ayaa dhankooda sheegay inay u hoggaansamayaan awaamiirta dawladda ka soo baxday, taasoo ah inaan qayb laga noqon dhaqaalaha la siinayo kooxda la joojiyo. Wasiir Axmed Macallin Fiiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa shaqadii ka joojiyay xibna sarsare oo horey farmaajo u magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macallin Fiiqi ayaa xilkii ka qaaday isla markaasna shaqada ka joojiyay maareeyihii hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed Mukhtar Xuseen Maxamed qoran saney. Maareeyaha ayaa xilka laga qaaday waxaa lagu eedeeyay shaqo xumo kala dhaxaysa hay-adaha dowladda iyo caawin la-aanna dhaqangelinta aqoonsiga dadweynaha, wada shaqeyn la-aanta joogtada iyo daahfurnaan la-aanta ee dhanka shaqada ah sida qoraalka lagu sheegay. Wasiir Axmed Macallin Fiiqi ayaa sheegay in xibnahan shaqada laga joojiyey ay ku fashilmeen shaqooyinkii looga baahnaa, islamarkaasna ay fuli waayeen qorshayaasha dowladda. Axmed Macallin Fiiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu sheegay in dowladdu ay doonayso inay dardar geliso diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed si loo helo aqoonsi buuxa oo ay dadka Soomaaliyeed dowladnimada u leeyihiin. Wasiirka ayaa xibnahan uu shaqada ka ceyriyay waxaa horey boosaska u geeyey dowladdii qoreeta ee farmaajo, waxaana la aaminsan yahay in la doonayo in lagu beddelo shaqsiyaad kale dowladda federaalka la shaqeeya si shaqooyinka qaranka ee muhiimka ah ay u bilowdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in dadaalada ay ku jirto ay yihiin in dib u habeyn lagu sameeyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda si meesha looga saaro dadkii horey ula shaqayn jiray farmaajo. Libaan Sambaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya kana hadlayay dhibaatooyinkii amni ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in beeshiisa oo ka dagaalamaysa qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku adag tahay inay dagaalka sii wadaan, maadaama uu sheegay in dadka Soomaaliyeed qaarkood aysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Sambaloolshe waxa uu sheegay in dadkiisu ay la daala dhacayaan dhibaato xoogan oo kasoo gaaraysa dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay qorshayaasha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga kooxda, balse waxa uu sheegay in lagu cilleeyay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayuu ku tilmaamay inay ahaayeen nasiib darro weyn, isagoo dhinacyada Soomaaliyeed ku baaqay inay dagaalka ka wada qayb qaataan oo aysan noqon shaqsiyaad dib u dhac ku yimaada shaqadii qaranka ay hayeen.